kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa warbixinada ugu dambeeyay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda in gacanta uu ku dhigay saameynta xildhibaanada gobolka Hiiraan iyo tirada ugu badnaa oo taageero ka helaya Filla Soomaaliya oo ka soo baxay gobolka Hiiraan. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo lala eegtay madaxweynaha Puntland Siid Cabdullaahi Danay iyo waxa uu ku saabsan yahay heshiiska buuqa badan abuuray ee wasiirka batroolka Soomaaliya uu sheegay inay saxiixday Soomaaliya iyadoo la gashay shirkad Mareykan ah. Iyo warbixino kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownay iyadoo ay dadar ku socdaan doorashada Soomaaliya gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya tiradii ugu horreysay oo shalay lagu doortay magaaladaasi. Xildhibaanada lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle waxaa lagu waramayaa inay soo bandhigtay saameynta ee Filla Soomaaliya ay ku leedahay maamulka Hirshabeelle. Kuraasta lagu doortay magaalada Beledweyne oo ahaa 6 kursi ayaa la rumaysan yahay in gacanta ay u galeen Filla Soomaaliya. Kursiga koowaad ee lambarkiisu ahaa 086 waxaa ku soo baxay saaxiibka weyn ee madaxweyne Farmaajo, la taliya amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale ahaa taliye hore ee NISA. Waxaana kursigani ka taagnaa dood badan hase yeeshee gudbayntii Faad Yaasin ayaa ku soo baxay. Kursiga labaad oo lambarkiisu yahay 015 waxaa dib ugu soo laabatay kursigani Warwaxiis Xase Aadan oo hore ugu fadhiday, waxaana ay ka mid ahayd xubnaha ee loo xidhay oo taageero ka helayay Filla Soomaaliya. Kursiga saddexaad oo lambarkiisu yahay 008 waxaa kursigani ku soo baxay Maxamed Deeq Barre oo ah mulkiilaha Radio Danan ee magaalada Muqdisho oo sidoo kale taageero ka helay Filla Soomaaliya. Kursiga afraad oo lambarkiisu yahay 274 kursigani waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux oo markii hore ku fadhiyay wuxuuna taageero ka helay Filla Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Kursiga shanaad ee xildhibaanadii ugu horreeyay ee gobolka Hiiraan oo lambarkiisu yahay 109 waxaa ku soo baxay Cabdifadax Qaasim Maxamuud oo hore ugu fadhiyay kursigani. Ana wasiir ku-xigeenka ee Gaashaandhigga wuxuuna taageero weyn u ka helay Fahad Yaasin iyo madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii kursiga lixaad oo lambarkiisu ahaa 074 kursigani wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey ee shalay lagu doortay magaalada Beledweyne, waxaana ku soo baxay Cabdikariin Cumar Xuseen, waxaana meesha laga saaray wasiir ku-xigeenkii hore ee Gaashaandhigga Cabdullaahi Colaad Rooble oo Filla Soomaaliya ay ku tuhunsanayd in xidhiidh uu la leeyahay qaar ka mid ah madowga musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba, doorashadani ee ka dhacday magaalada Beledweyne oo ah tiradii ugu horreysay 25 xildhibaan oo gobolkaasi laga soo dooranayay, dhammaantood 6 kursi ayaa lagu tilmaamay in taageero ay ka heleen Filla Soomaaliya xildhibaanada u tartamayay. Waxaana sidoo kale maamulka Hirshabeelle uu gacan weyn uga geystay sida ay u soo bixi lahaayeen shakhsiyaadka ugu badan ee Filla Soomaaliya ay taageeraysay. Faad Yaasin ayaa gacan weyn ka geystay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo iyaduna gacan ka geysatay in madaxweynaha Hirshabeelle uu fuliyo abaalkaasi. Warbixinada kale ee quseeya isla doorashada Soomaaliya, musharaxii ugu horreeyay oo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa u hambalyeeyay doorashada uu ku soo baxay Fahad Yaasin. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa noqday musharaxii ugu horreeyay iyo kan keliya ee u hambalyeeyay xildhibaan Fahad Yaasin oo laga soo doortay magaalada Beledweyne. Xasan Cali Khayre iyo qoraal uu soo dhigay Facebook wuxuu ku sheegay, waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada laga soo doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee federaalka, waxaana alle uga baryayaa inuu fududeeyo waajibaadka saaran. Waxaa raacsanaa muuqaal ay ka muuqdaan sawirada iyo xildhibaanada ee lasoo doortay oo ku jira Fahad Yaasin. Tallaabada uu qaaday Khayre oo ka duwan xubnaha kale ee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qaar ka mid ah taageerayaasha midowga musharaxiinta mucaaradka waxay ku tilmaameen inay muujinayso in Xasan Cali Khayre uu uga dhow yahay Fahad Yaasin xubnaha kale ee midowga musharaxiinta mucaaradka. Fahad Yaasin iyo qaar badan oo ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka waxay ku eedeeyeen in weeraro uu ku qaaday
قارك بدأ بدأكم مشرحين تمعارض كا ويكم ديهن بدأ حنيا شهرة شق شريف شق أحمد يحسن شق محمود ده كله وربحنا ده كله إقصي أربعة صومالي ده ففي كل دون يكسب حيسا قارح كرعي مقلة بوساسه الله جبك صدي كل يقول لسعدي مدحونا بطلان سين عبد الله الدني وقاري مقلة بوساسه ورك أي شيء إن قارح وكرعي نواحي كاترول كهرة إبوساسه أصابي قصارة مشي دعوة قرح سيدا لشيغي ايا اها مينا لورك لغو آسي وحاكو كوريو دي لبا اسكري حالك افر کلنا اي كودا وعمين كوحا داقا لمياش اه اي مركي باشاكت مسولية دا قرح آسي اوها كي اغوه ريي اي تاريخ دا بوتلان او للابيك صدو كلان يو مدحويناها بوتلان او قيبكا اها سيكستاو مغلا دا بوساسو وحاكاد عاي قرحيو كالدوان بلي اغو دا بيي تاس اوغاسي درتي حالة دا مغلا دا بوساسو اي كجرين isqaqab siyaasadeed oo ka dhashay arrimaha doorashada ee xilbanaanta laga soo dooranayo magaalada Boosaaso iyo sidoo kale khilaafka ka taagan Puntland iyo ciidamada BSF qarax ka dhacay magaalada Boosaaso maalin ka hor waxa ku dhintay qaar kamida odayaasha dhaqanka ee soo xulayay xilbanaanta baarlamaanka sidoo kale magaalada Boosaaso waxa ka taagan khilaaf xoogan oo dhaxeeya madaxweynaha Puntland Siid Cabdullaahi Dane iyo wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan madaxweynaha Puntland Siid Cabdullaahi Dane ayaa dagaal weyn ugu jira in uu ku guuleysan wasiir Jamaal kursigaasi uu taagan yahay waxana dood badan ay ka boortay magaalada Boosaaso iyadoo dhawaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kursigaasi ay sheegeen inay u madax banaan yihiin in kursigaasi ay u doortaan cid ay doorbidayaan geesta kale warbixinada kale ee xogaha dunida ee qusaya isla arrimaha Soomaalidana dood weyn ayaa ka taagan markii dhawaan wasiirka petroolka Soomaaliya uu sheegay inuu saxay heshiis ku saabsan shidaal baarista Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa labaduba ku gacan saaray heshiiska shidaal baarista oo wasaaradda petroolka ay la saxay shirkad dalka Mareykanka ka sabtidii wasiirka petroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa ku dhawaaqay heshiiskani wax soo saarka ee petroolka Soomaaliya oo la saxay shirkad fadhigeedu yahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Coastline Exploration wasiirka petroolka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskan uu ahaa mid waqti badan qaatay shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iideysan doonaan waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno inaan saxeynay toddoba heshiis oo aan la galnay shirkadda Coastline waa guul uu soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri wasiirka petroolka ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in heshiiskani uu burburay war qoraal ah oo ka soo baxay Fiila Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu mamnuucay in heshiisyo la galo waqtigan lagu jiro doorashada Soomaaliya xafiiska madaxtooyada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waxa ka dhaxeeyay xidhiidh aan wanaagsanayn balse marka loo eego xaaladani waxa muuqata in labada mas'uul ay isku aragti ka noqdeen markani ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin wuxuuna qoraal u soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha uu ku sheegay waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo ku habboon si aan u ilaalino hantida qaranka ee kale war saxaafadeed u soo saaray xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu shaaciyay in heshiiskani ay wasaaradda petroolka iyo macdanta Soomaaliya ay la gashay shirkadda shidaal baarista ee fadhigeedu yahay Mareykanka ee Coastline uu yahay mid muujinaya in lagu xadgudbay shuruucda dalka hanti dhowrka ayaa wasaaradda iyo hay'adaha ay qusayso wuxuu ogeysiiyay in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan isagoo gal dacwadeed u gudbiyay xafiiska xeerleyaha guud ee qaranka si talaabo sharciga waafaqsan looga qaado cidii ku lug lahayd sidoo kale hanti dhowrka ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kula taliyay in si degdeg ah uu shaqada uga joojiyo dhammaan shakhsiyaadka qaybta ka ahaa saxiixa heshiiskaasi oo lagu xaraashayo xirmooyin muhiim ah shidaalka xeebaha Soomaaliya ku jira xogeena wanaaga intaa xogaha kale idii soo gudbin doono nabadgelyo.